wasaaradda amniga galmudug oo muddooyinkii u dambeysay waday qorshayaal lagu dardargelinayo amniga iyo nabadgelyada gaalkacyo ayaa maanta ku wareejisay maamulka degmada gaalkacyo ee galmudug xarumo maamulka lahaa islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey si sharci daraha ay ku deganaayeen dad shacaba iyo maleeshiya beeleed munaasabadda wareejinta xarumahan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga galmudug axmed macalin fiqi senator cabdi xasan cawaale qaybdiid oo isagu gacan weyn ku lahaa markii hore hirgelinta xarumahan iyo in dib loogu soo celiyo gacanta maamulka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha qaybta buliiska gobolka mudug ee galmudug gaashaan la dhexe qaasim shirdoon cali isagoona sheegay in dhammaan xarumaha maamulka ka maqan la soo celin doono isagoona ugu baaqay in laga baxo xarumaha dowladda dad shacaba ku dhaqmahayey waxaa u suurta gashay ciidanka buliiska inuu la wareego saaki ka wareejiyo dadkii shacabka ku dhaqmahay meeshaan waxaanu ku wareejin doonaa haddii idinka ilaah ay noqoto dadkii ku shaqayn lahaa oo xaqa u lahaa inay ku shaqeeyaan hay-addii ku shaqada lahayd oo loogu talagalan ku wareejin doonaa haddii ilaah yiraahdo duqa degmada gaalkacyo xirsi yuusuf barre ayaa isna uga mahad celiyay dadkii shacabka ee qaatay inay baneeyaan xarumaha maanta lagu wareejiyey saaki waxaa dib ugu soo laabtay gacanta maamulka gurigii loo dhisay haweenka loo dhisay oo muddo dad shacabkii ay maaragtay ay deganaayeen waa ilaahay mahadis weeye gurigaani caqabad buu ku ahaa horumarka deegaanka hay-adihii dhisay oo dhan waxaan ku xujaysnayn haddaan gurigan maamulka uusan gacanta ku soo celin oo dadkii loogu talagalay aan la siin mashaariic dambe wax laydinla fulinaya ma jirto intaasoo hay-adood baan caqabad buu nagu ahaa oo noo diidanaa maaragtay inay nala shaqeeyaan marka saakay waa farxad bay noo tahay booliska waxaan faraynaa inay sii joogaan meesha oo gacanta ku hayaan intii aanu dib iskaga soo abaabulayno oo dumarkii iyo sidii ula wareegi lahaayeen iyo maaragtay ay shaqadii loogu talagalay sidu u qaban lahaa qolyihii shacabka ah deganaan aad bay u mahadsanyihiin waa fududeeyeen intaasaan dhihi lahaa asalaamu calaykum waraxmatullah xaruntan ayaa iyadu qayb ka ah xarumo dhowra oo lahaa maamulka balse qaarkood ilaa iyo haatan gacanta ugu jiray dad shacaba tanina waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha maamulka uu ku dardargelinayo arrimaha dib u soo celinta hantida maamulka iyo sidoo kale ka shaqaynta amniga maamulka galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey kaashanayay ciidamada amniga qaranka ee ka howlgala gobolkan mudug cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo